ana midahan laha laba nin ni waa nin reej jigjiga oo ganacsada oo waxa leeyahay Mustafa Cabdullaahi Culjoog aad buu ugu dirqay saddex nin ba xaq hooyadan saaxiib kuna saaxiibtinimada sidaan ugu aqaano qof ba angal ba ka saaxiibti qof ba dhinac ba ka saaxiibti marka dhinaca hooyadan saddex labadan nin ka saaxiibna ninka kalena caawayna la joogaayo Cali Baaruud ba leeyahayo waa nin mucjisa oo hadhowbay gaari doona ninka waxa soo maray isagana hadhowbay gaari doona een maasadiibaan marka bilaabaya hadaan inta hor dhac ka dhigay een waxaan yiri xidigaha darba jira xikmad lagu tilmaamsado geelana xusuus ba bariye lagu xirgeeyaa xawayaanku geedo hadii uu xabaar galo kalgacaylka xunshadu inta kale ka xeel dheer waxa leeyahay xunshada ugu kalgacal badan xawayaanka geedigaasina waa abwaan axmed oo geedo aan ku hal qabsaday een xanaftiyo kulaylkii fooshiyo xanuunkii xarbadhabashada adii codku kula xabeebsaday xumad iyo wareerkii xididada jirkaaga iyo xubnahaaga hooyoy wixii aan xanuun baday ama oonta ka xiray miyaan xalay ta jiifsaday soo ma gelin xusuustood xinjirtan ka beermay xabki layga buruurshay xigsintan ku ababay xaruntii jirkayga iyo xundhurtaydu taalay inkastaan xuskaaga iyo isku dayay xaqaagi xanjeerkaaga oo qura xurmadiisa maan gudin xaqiiqdii adduunyada xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray mar xadaari baa tahay mar xigmaa wibaa tahay mar xaraarta nolosha iyo xeel dheeri baa tahay mar bara xariifo xiisadii dhigaa tahay mar xabag barsheed iyo qurus xaya baa tahay arabta waxay yiraahdaan al ummu hay bus hadii hooyada nooshahay bariiskaagu waa bisil yahay habiibkii la doortiyo anbiyaada xurmay anbiyaada xushmaynta leh ahbaabtii rasuulka iyo xamse iyo calo kale alayhi salatu wasalam ama harith iyo umar abubakar xogtiisa iyo caashi iyo xafso jiray adiga xambaaro hooyay xanaashay xulashada haldoorka ah miyan ka xistiyaya xurmadaada hooyoy dahabkiya xariirtiyo xooluhu ma gooyaan xubigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xarafku ma dhamay karo saddex jeer xadiiskii i xujayay baa tahay jannada iyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay xaragada adduunkiyo xiisahaygi baa tahay sharaftuna xaggaadiyo xeerintaada weeyaan xoogaagu kuma gabo caafimaadku kuma xidho intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraa sidii xaawo loo yidhi haweenkeenu xoog iyo xilkas bay ahaayeen sidii xididba loo yidhi haweenkeenu xaas iyo xarun bay ahaayeen xarbi iyo dagaal iyo haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay dhaqan iyo xishoo tahay haddaan dumarku xeel iyo xaq kastaba ka dalab tirin xadhigeenna soo hayn xogogaa la weydiin xaajadeenna guul iyo xal miyaad ka filaysaa waa maya nabsa xaaba lagu dayay aniguna xilmaan gudan xajka hooyo maan geyn xasha shaqo warkaag iyo dhabtii lagu xasili jiray xubiga iyo kalgacalka iyo hadalkii xidaysnaa xiisaha jirkaaga iyo sidan ugu xadrayn jiray ama aad xanaanada hooyo igu xeeray adaan taada xaalayn sidaad ii xasuusnayd alluunbaa xisaabsho maan gudin xaqaagi xaamila shinkeed go'ay iyo xoolka dharabta ah iyo naaska xooxda leh saw cali xogtiisiyo xigashada la yaab kale xujadiisu ima gelin xilligaa isguraye aabbana xogtiisiyo xayigtiisa kama tegin kaalintiisa maan xaman haddaan xeerka waayaha laba waalid loo xulin xaajigu sargoynayn miyay xagalka daaciyo xadaafirba weyda xagashada dareenkiyo xubiniga dardaarana xabageed ku taaliya dadku xoolo ma ahe inta aad maxay yahay xuska eebba waa kow xubeer waalid waa laba xidhiidhkiiyo islaamkana xubintaada noolee xalaal miirashada guud xeradaada ka adkow hanfigii xagaag iyo sida xeeb ha kululaan durdur iyo xareed iyo xays iyo ugbaad noqo iyo muumin xoog badan tixda aan ku soo xidho hooyay xumaan iyo xanuun eebba kuma bado
حقيرات نكاهي حفيدات كنورو تدكو كو حقال نقوي حسد إيه بكار دور قبرقية حباشانا ربي مالحن كمار ديبو حاود كي رسول كيو شانا إيا حرير مدو عليه الصلاة والسلام والسلام انتا سيورت تحريقا قرد انتا هاي هل كلمت بار راعينا يا نكاان شيغي علي بارود بالي هدا هل كانوا فرديا سنكا بدوين أوران دونا نكاس وين المعجزة سقى شيء قدونا لبس النضوض إياه بربا هو يدي على وش كوسيد أتكو سو سقال برات كم دشان لبا إياه بربا على وش كوسيد ناس كافر سنضوض بوشقي وأنا قام ركاكو هالقفص ده يدي سو على حكتي سيو حكا شاد الله ياب كله حكتي سو يمجلين أنت هذا ناس سقى نصي فافا هندو أنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.